حقيها جديدك يجدك يحسبك معارضك وضني محمد علي أيك جوابي هذا الدوان كصويري بزولك ترسن حسبك طلده هي كل مية شخص ليبار إسلام مركز سنا وحوش جي حقيو إن آن لسع نواقع ذلك كشرة حالي أيام واحد دعوتي كريب وكاني وحري وضك بالواقع بشرة وضك نمعة ثالا كل مية إنتي وهايستي نمعة على قلي وضك بالواقع قلي تبحوي يعني قف هدول نقطة شين العيال يا شباب دي سو العيال وما حوي ولا مشكلة وحقيقة وين أجن هيو أنتي أنا لا أوما جعابين حير كان يودي ملك ها يكرمي كتجي وأني كيل لها ولا بختنا يا درك حال أدرك بقولش لا هلكوا على عنا يا هديلي ووينا يا أنت ده عجيب كأي من شري واحد منا أنت وين يدي ربي يبيانه رقيصة ما أنت هدي حاجة حكومة كده واتي أو شباب تادي يلقوه يدي أو مرايدة جرينا صحيحة تهي إن ما تتراد ودكي برواقة تالا ومشكلة دوية لكي سيوح عن كوشي جيا سومالي لما تميش إقو حمد بمارسا ودك الله إذا برواقة تاقيا هي وكو واددكو تاريخ سومالي لما تايق الشي إن إداد استلان أو دروف يدر حما هي استحار اسكو دبان وحن كوشي جيا ما انتو حتى الودكو برواقة تاقيا ما انتو ما انتو قاد كي قريها قلبان دبل وشين haddii adigu aad dhalagtay oo adigii carruurtaadu aad dhalgeen oo shabada aad qoyn tahay guriyaha qalbaan dab loo jeedin dadka Soomaaliland waxay isugu biiray sixir baran hees Soomaaliland waxay isugu biiray oo maanta haysa cudur Soomaaliland oo dhan aafeyay oo ka baryeenay Ilaahay inaga dul qaado oo qof hees Soomaaliland oo maanta uu taabtay aanu jirin oo dhaqtarada taagan aniga aan kula hadlayaa لعيالا دختك الله قال وحنوك يقرعي دروف توان لقى بدتك ووان لدم غنى يدتك يجا شريع سن وان لدم غنى يدتك يجا باهم وحن اللي يهي إلهي وحنوك برينا إن شاء الله إنه يسبد الددجة وخير غبا إلهي نوك هنا حرد ودك حرساس وادك تاي برشدو ميرح باي مارسا ما أنت شيخ سلامانو هدي أدو سنت هاي وقعمها بالبحان waxaan kala ku sheegayaa waxa tir 80 bank ga badanay maanta 200 maanta Soomaaliland waxa isku raacsan tahay waxa xisbiga wadani 175 inuu taageerada wadanka haysto wad faanaysay inta soo istaagteen baad tiradeen xulal wada balaasiiraatiino in aad la xalaya lahayd 200 bank ga badanay Sheikh Sareeban iyo qolay maandhiweed faanayo qolay maandhiweed faanay oo salax la ka leeyahay waxaanu nahay tiin wada Brazil u taga madaxweynaha madaxweynadkiisa u dhamaaday u taga wax ku tiraadaan madaxweyne waxan xulbada Brazil aanu nahay hadda doorashadii madaxweynaha aan galno markaas ay shacabiga Soomaaliland inoo kala cadeyn doonaan oo fagaalaha hada isku keenna ila waa ininkan ka baqanay doorashadii dawladda iyo xukuumadeedii waqtigeeda dhamaaday waxay ka baqanayaan inay doorashadii madaxweynaha nala galaan xisbiyada mucaaradka way ninkan ka wareegaya anagu maanta aqalbiyada waan haysanaa waan soomnaa musharax baan wadanaa dr abdulrahman maxamed abdullah ciiro oo 25 sano diblomaasi ahaa oo dalkiisii dalkiisa jecel oo maantana doonaya inuu wadankiisa horumar iyo barwaaqo iyo dhibaatooyinka isaga saara ayaan wadanaa oo ma durhaari ka tahay ayaa maanta noo diyaar ah oo Soomaaliland oo dhanna u diyaar tahay Soomaalidu waxay tiraahdaa fadal la isku hayaa maxaa isaga faanaaya hadda fagaalaha loo keeno u tago waxa tiraadaan doorashadii madaxweynaha qabo aanu ganle taas kaga baxaya waxaan kale isnaan doonayaa inaan kalmad ilaado wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska oo isaguna ma indhuu hadlayay ayaa wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciiro wuxuu ilaadaa wuri maanta waa maalintaydi xajaalila meel fagaare iyo meel uu ka hadlay waa Cabdiraxmaan Ciiro maanta waa maalintaydii siiya ma jirto xisbi qaranbu kamid yahay doorasho doonaya inuu galo wuxuu doonayaa inuu cod u tartamo malaha wasiirka wax leeyahay malaha wax ka khaldamay siyaasadda ka khaldantay
waxaan ku sheegayaa Cabdiraxmaan Ciiro in ilaaha maaha maanta waa maalintayda waxaan ku leeyahay wasiirka arrimaha bulshada xaal adag baa lagu jiraa inta xafiiskaaga aad ka soo dhaxlay sidoo waxa weeyaan dadka danyarta ah ee cadiban maanta ee dalbajiifka ah ee dhaxantu dilayso ee banaanada waran wasaaradii wixii saaneed baa tahay inaad tagtid ahayd oo dadka dhibaatada la soo qaybsatid oo dhalinyarada iyo haweenka dhuluftu iyo dhaxamaha wadanka haystaan inaad u baxdid oo soo eegtid ee dadka danyarta ah ee aan xaaladooda ilaahay mooyaane banaaniga sheekeyn karin inuu xaalad wadankan u taagan yahay xaaladii ugu adkeed oo dhaxantuna meel xun marayso inaad dadkaa u gargaarshid weeyaan laakiin sidaad xafiiskaaga soo fadhiisatid saa isku lixdii isku daawatid maaha wasiirada xukuumadda waqtigeedu dhammaaday waxay aad u jecel yihiin inay soo duubaan maqaaro iyo sawiro ay ku galaan xafiisyo ay lacaga badan ku bixiyeen oo isku dhex daawadaan dadkii reer Soomaaliland way dayacan yihiin oo gidaaladii dambiyada jeefaan waxaanu leenahay hoos ugu noqdaa Cabdiraxmaana maaha nin maanta ilaado waxaan ku soo maalintayda weeyaan cod buu doonayaa shacabka Soomaaliland buu cod ka ogeeyaa waxaanu balan inagu qaadayaa haddii ilaahay ilaado inuu noqon doono madaxweynihii Soomaaliland Soomaala ee ugu codka badnaa ee fagaaraha kaalaya anigu isfaanimayna siinida isma faaninno laakiinse fadlan isku haya xaal iska faana.